kusoo dhawaada barnaamij kan oo idin ka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya magaalada Nairobi Soomaalidu sanadba sanadka uu ka dambeeyo waxa si xoog leh uga muuqanayaan qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha aan muddooyinkii ugu dambeeyayna shirkado fara badan oo Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo biireen xagga dhismaha oo maanta si weyn ay uga muuqdaan dhamaan baxafadaha magaalada Nairobi shirkadahaasi waxa ka mid ah Imara Luxury Homes oo maanta xafiiskooda ku sugnahay shirkada Imara Luxury Homes waxa madaxu ah engineer Wardi Ahmed ku soo dhow barnaamijka engineer waan dhawaa Cabdisalaan adii mujtamaaca ku xiran baad barnaamij soo dhaweynaya waan mahadsan tihiin maadaama aad xafiiskanaga nagu soo booqateen mahadda guud ahaan haddaad ka waranto dhinaca dhismayaasha iyo guryaha xaalkoodu sidee u yahay guud ahaan wadanka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi runtii Cabdisalaano bulshada Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhaqan runtii aad bay u dhisteen Nairobi aad bay u dhisayaan shirkado badan oo real estate ah jira meelo badan bay ka wadaan haddii waxaan isleeyahay ganacsiga hadda Soomaali baa gacanta ku haysa waatay marka loo eego qaybaha kale xagga dhismaha Soomaalidu u badan yihiin miya ganacsiga kasta way ku jiraan laakiin hadda dhismaha muddo ay ku soo bateen oo meel walba wax bay ka dhisayaan marka waxaan isleeyahay Soomaali waa dadka hadda dhismaha Kenya gacanta ku haya marka dabcan ganacsiga dhismayaashu Soomaalidu kaliya kuma xidna dadka kalena way iibsadaan Soomaa mujtamaac kasta iibsada cadaanka iibsada madawga iibsada hindida iibsata Nigerianka way iibsadaan ii sheege Sudanese way iibsadaan soo qoomiyad kasta oo wadankan degan way iibsataa soo taakidkana ma aha ii sheege Soomaali oo kaliya markaad eegto iibka guryuhu imika siduu yahay iyo qiimihiisu ma saru u socdaa mise waa degan yahay marka loo fiiriyo wadamada kale ee hadda Africa ama East Africa waan dhehe waxaan isleeyahay waa Nairobi meesha ugu yaraha guriya jaban baan isleeyahay qofka aan wadanka deganayn ama Kenyan aan ahayn guriya ma ka iibsan karaa horta wadanka Kenya haa waa ka iibsan karaa wadanku waa open business qof walba guri ka iibsan karaa sharci walba uu leeyahayna waa ku iibsan karaa iga warran shirkadiina Imara Luxury Homes goorma hawshan bilowday runtii shirkadan fikirkeeda iyo isku dubaridkeeda wuxuu bilowday 2019kii laakiin hawlgalkeedu wuxuu bilowday sanadkan hadda ku jirno inay mashruucyo fuliso oo guryo dhisto waxay bilowday sanadkan aan hadda ku jirno bilowgiisii gurigii ugu horeeyay waa guriga kuu muuqda waxaa la dhahaa The View Apartment wuxuu ku yaalaa xaafad la dhaho Backland oo xaafadaha Nairobi ugu qurux badana haddii waa guri aan wax walba oo baahi oo bulsho u baahnayd aan u sameynay maxaa ka mid a markaad leedahay waa guri aan u dhammaystiray dhammaanba wixii dadku u baahnaayeen runtii waxaa ka mid ah meel markaad degayso waa inaad u sameyso marka u horeyso goob cibaado maadaama dad muslimiin nahay gurigan waxaan u sameynay masjid weyn oo jaamic ah oo markiiba ay ku tukan karto 7 ilaa 4 boqol oo qof madarasadii oo 5 glass ka kooban waxaan u sameynay supermarketkii waxaan u sameynay gymkii waxaan u sameynay swimming poolkii waxaan u sameynay mataqaanaa cafeteria wuxuu leeyahay bohol oo mataqaanaa biyihii hadii la waayo dowladda ceel baa guriga ugu qodan wuxuu leeyahay solar system dee intaaba uu leeyahay balse maxaan kaga dugannahay kambaniyaasha kale inta aan soo sheegayba kambaniyaashu way sameeyaan laakiin annagu waxaan kaga dugannahay haddaan dhaho qaybta hadda ilmaha meesha ay ku ciyaarayaan oo kale playgroundka waxaan u sameynay beer yar oo garden ah oo nagu talagalnay mataqaanaa zoo ahaan aan ugu talagalnay oo aan ugu soo xareynayna ilmaha si ay aqoon korar uga helaan waxyaabaha cidida la sida hadda bakaylaha iyo maaragtay sagaarta oo kaleete waxaa kale oon kaga dugannahay
حكا دنكا باكين كو كالي انا وحان استعمال انا وحلا دو ماشين باكين باكين كي لقودة يهوس متقانا ايداتكو اي قارياشا كو دحيان او كلاماها ان ماشين باكين محادو قيتشي دا شيخ يعني باكين قاريقا ماركي وقالا اساقا كاروكا عي اوتوماتيكا كالانا وصو هوس قليا باكين كي ماها قارياشو dul ka lugu baakima ye haa de qofka waayeel ka amarku gaari wado waxa laga yaaba derbi wax inuu ku dhaco kan automatic iska galaya isaga kor u kacaya en backing kaaso kale waan kaga duganahay en finishing iyo dismahana waan kaga duganahay oo ma taqaanaay de qaab wanaagsan oo ma taqaanaay fiican baan u dhigayna okay waxa kale uu leeyahay guriga waan kaga duganahay clinic en waxa kale oo aan u sameeyney en ambulance gaariga guriga u gooni ah marka qofku haduu baahdo ama qoyska ay u baahdaan inay isbitaal degdeg u gaaraan ambulance dhismaha qaadaysa ambulance dhismaha qaadaysa oo darawalkii uu diyaar ugu yahay hadii caafimaadka gurmadka ama gargaarka u baahan yahay anigu weynayna meesha lagu daweynayo ha waxaaba laga yaabaa de ninka oo cida ka maqan islaanta inay iska foolato ambulance taas qaadaysa marka waa guri aan ugu talagalnay wixii bulsho u baahnaayd oo dhan in laga helo marka dhismahan the view guriyaha ku yaala minimis qolbay ka koobay waa 2 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha waa 4 qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo 4 qol oo iskorsara 4 qol oo iskorsara waxa weeye guri kaliya 2 dabaq guri kaliya 2 dabaq ah qiimahoodu muxuu noqonayaa marka een runtii qiimaha oo kale wuxuu u dhaxeeya 100 ilaa 200 buu u dhaxeeyaa guriga weyn oo 280 square meter ah iyo ka yar 120 square meter marka dabcan de wuxuu kala qaalisan yahay sida qololkiisa ay yihiin sida qololkiisa ay yihiin iyo inta ay yihiin iyo size kiisa inta uu yahay iyo kala qaalisan yihiin oo marka guriyaha qaar koodo laba qol hadana waa kala ballaaran yihiin miya waa kala weyn yihiin oo si kala weyn yihiin ha waa tay kuwa labada qol oo kale hadaa soo qaado muxuu noqonayaa qiimahooda en labada qol oo kale hadaan soo qaado wuxuu noqonayaa 100 kun buu noqonayaa inkastoo hadda barnaamij aan wadno oo ma taqaanaa ay qaybaha kale ee kambaniga ka mid ah ama wadayaasha kale ee kambaniga ay ka hadli doonaan gurigani goor mu dhamaanaya haddii la yiraahdo gurigan waxaan ugu talagalnay biindi ilaahi kariim 2 sano socda 2 sanadood 2 sano marka 2025 ayuu diyaar noqonayaa haddii la yiraahdo biindi ilaahi kariim شيخ أحمد خليف حريد أو كمغادر سيد صومالي وقدوميها سراء شركة إمارة لكشري هومز شيخ أدياد بنكو سلام يا أرتم الكوري سلام الله عليك عبد السلام حريري أنا وأد بنكو سردويني حفيز ك إمارة لكشري هومز نيروبي ويلكم أجين طيب تيوري برنامج كوحن كوور هاني إمارة دان ذا فيو اللي لاحظوا صو ودان وحن كوور هيا إن مشاريع كلا وحق اسمها iyagana soo wadaan qalada mashruuca kala noogu war. Bismillaah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ilaahi baa mahad iskale marka kowaad marka labaad Cabdi Salan Hareri iyo timkaaga inaad na soo booqateen waan idin ka mahadcelinayaa tawfiiq Allah inuu waafajiyo shirkadan Imara Luxury Homes mashruuca badan bay soo wadaa xaafad kasto oo Nairobi ah insha Allah waxa rabnaa inaan guri ka bilowno waxaan soo wadnaa rabnaa dadka macaamiishanada sharafta leh rag iyo dumar baan u sheegayna waxa kamid ah xataa moolal waaweyn oo tijaari ah oo sheerar lagu darsan doono oo soo bandhigayna waqtigeeda markii la gaaro ay bislaato ayaa kamid ah waxaan kalaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka bariga Afrika ku nool oo intaba aan rajo ka qabna inay markii arkaan quality-ga dhismahanaga inay wax laga gataan in shirkadani ay tahay shirkad fadhida oo free ka ah ribo anigu dimada gudoomiyeedii sare aan in culimaan aanahay waxaan ahay inaan ilaaliyo heykalka shaqo xagga shariicada haday noqoto xagga wixii dadka loo sheegay inay sideedii u fulaan
كوالتي إن كنترولو وبني آدم ومعصومة دي رجع إسكاله رجع علم كسر يرجع شرف له علماء يو إنجنير رأيهن مشاريع بدن وصوّن لكن ومولى كمتها حافظ كستو إنه يروي بهنا نبى بكلان شغل ومنك حاسس يعرور وتمالها عجارك نبى سياسية أو روايرية لأن ما أردت أي مدح توي ذي إيو سارت قاشان نجى إيو إنه كذا وادو إنتن الوشة كاستمحراب إيو جاية سنتا إيو قريقان معي غروح بداني مساجد كان سياسين تأي كنتو كذان هالي قامي يهربا ماركا نوال بميشي سيا سايد كيسا او دونا شاء الله قريبا نوال بميشي دونا كقليا ايو كهيلي دونا لكن تمول كادا وحكاوي ديو وحانو ملايين ايانو نقونا يو مول كيو قوه ريو سومالي دو برتماح نيروبيا كسا ما يسميا وحاجرا والال والالا حكامي دا وليها معلم ولي و اسلي كسمي حافظ اسلي كسمي ماله بي بي اس هذا قروح بدن او بسيت كاكا لكن دي حافظها انكله دات كان لدن اي دغي هين واحنا صومالي وحده مول وين كسمي ما جرو لكن انا وحده مول بان سوودنا مشارع بان ما سوودنا لكن مركي بسلاتا ايانو سو بندغينا ان شاء الله تعالى كل سو وداغي دونا مرك مولاش لغا تغو حق غريهان وحا جيكتي دينا حافظ والبو نيروبيا ان كسمين ان كسمين شان هدي الله يدا مشاريع داس غور ما بلا بايا ان شاء الله مردو مردو ان كسي وردا هدا ما دونيه لكن مردو وي بلا بدور ما ان شاء الله ما هو وين شركه دينن اماره لكشري هومز اتسلد هاي سوق وي كسو كردينيس اما وي كسو كردينيس وي كسو كردينيس هدي هورتا رغا اسكله ورغ علماء برسنتج معينة أيان إن شاء الله أوتل الجلينا مساجد يدعوة أيان أوتل الجلتو أن إن شاء الله تعالى قولي كسته أي شركة دوليس دون تنا قوبيه إله اللي هو عاودة يه واسعة سيد المساجد يوم عليه علم القرآن كل واحد في السين لها أي يعلن دونا سمعت كيسن تاو إسكع عادي أو ده سوين بول كي يو جيم كي يتاسوا جناس غيب كاملة لكن أنا وما دام ضد مسلم وصومالي أنا النهاي وجري كستاء وشركة سميس المساجد وين ونكسن يوم يمشي القرآن كلمه الغبر يبقى العبده أيو جريها إنه ويران طبعاً وحكى له أفريقيان كي صومالي الأول إن لسن جري إن لو سمي كلينيك وحي أمريكان سا بيش أنت كلو سميه أنا وكلينيك ما سمينا لنا أمبلاس ما سمينا لنا سمير وواحد عصب أو مورلا وشركة أي هذا لما كعلماء إسكاله أي اختراعين أديات بعض ما حصلت يا شيخ الله مظن مستر عبد السلام الهرادي ولي وحن كسرنا هاي نحفيز كشركة إمارة لكشري هومز مقالة نيروبي إن إما كان واحد لتشوغا مدحا إيبقينتا شركة دا إمارة لكشري هومز شيخ كمال الدين أحمد شيخ كمال الدين أحمد شيخ أدياد بكو سلامية أدياد بكا قال عبد السلام هلالين اسمها دفيو ليلة إما كان وضا قريها مركة تمادو دادك إيبسانية لعك تسوي بحنايا بسم الله صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قارهان والسلام أمد الصوماليات المسلمين تميري تشوان أدونك تعالى ديسا سلامة إسلام كأيانك سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد السلام وسؤال مهمة قريهان وحالو بحين ايا هرتا وحان ودنا قيمة لمد أن أغطل قلي هوي قوة مهمة هنتيرو قيمة ديمد داس هوي قوة مهم اهانتييرو هوي قوة مهم اهانتييرو واي قيمة ديمد داسو ادولو واي افرانتاي قفكي العاك هايستا ايا قفكي دانيراب اللابا دابا وحان اوغو تلا قللي هادا وحان نوحا داي صدح بلود باهايد بل ايا بربا نوحا داي قيمة ديمد داسو حاو ايا بقولكي با كونتم ايا قفكو قروو كيبسان ايا وقفكي كاش بحين ايا قفكي كلانتان وحان اوغو تلا قللي أفر سنة أو بيمن تبلانا أو قفك يسوى أن دريمن وقولي كويب سنكره مركا قفك كاش كه يستمر كلاجته يقفك أفر سنة القاضمية سنة دي يلا بقى يصدق بوفرني سوما وفرنيهن
وأفرنجين وحنا وطلع جلعي قفكو إنه أفر صنع هدي هو يتهي هكبت كشرتو إيه هدو مقبل مشاري هاي إيه هدو مقرن يساي مال كلاس أي وحكسو وقلان إيه هدو مرغمالي هاي لابد أبا إنه مقرن يساي كل بوحو هلا وسكب حين كرا أفر تاس صنع بقول كي وصدن أيو كل كهرا بحين هيا إنت كلنا أفر صنع وسكب غير غيرين هيا كل بوحو هلا إلهي وحصوصيو لمرني بهايو ربا ما دل صار إنه حران كلا دل صار إنه مجرتو قف الله نبهي الله عقتي بقو كرن اللي هي معها قفكو لعقتي قيمه أن كل هالشين جرجة هدي وجر وقاليوه قيمة كستا يكون درمدان أنا وحال شيلنا كم ترينه ما لينك قولك أن لجلا قولك أن لجلا ويا شكل ما لدي لو مركز لا ده هي قفكو هدو لعك هالشها يستو بقولك هو كنت مبالغ قد ما هي بلدتها ففاين نجسي وسهل مه مع عبد سلام هدي أن كوفا فاهيو guriga hadii uu 200,000 ahaa 100,000 baa laga siinaya hadii uu 115 ahaana 100,000 baa laga siinaya guriyaha marka muddo intee lag bay taas soconaysa bil iyo bad bay soconaysa maadaama uu 3 bilood ugu tala galay hada bil iyo bad way naga tagtay bil 18aad adoo ila 9aad kala badkeeda intaas inoo ogtaa hadii Allah uu dalana gaarsiiyo qofka marka hadii lacagta inta leeg markii aan guriga ku wada iibsan kareen ee doonayay inuu sanad ku bixiyo ama 2 sanadood ama 3 sanadood ama ilaa 4 sanadoodba qiimaha gurigu ma kala duwan yahay ha uu kala duwan yahay qiimaha gurigu uu kala duwan yahay qofna waa qof cash haysto oo wax haysto markaas kala baxay cashkiisa qofna waa qof laga bayaabo inuu wax yar oo ma garanaysaa 30% intuu iska bixiyo inta kale inuu 4 sano ku bixiyo raba qofkaas waxa u furan hadii uu 2 sano ku bixinayana shuruucda kambaniga uu leeyahay shuruucda kambaniga uu leeyahay boo soo maray hadii uu leeyahay 4 sano anagu sida hadda kambaniyada kale intan oo kale intan waxaan ku yar dhaana 4 sano bixinayna payment balaana 4 taas sano waxaan sanadka u dheereeyney qofkii hadii si uu gurigi ku gato oo qofku maanta lacag ma heli karo laakiin 4 sano dambe oo soo socota de ilaahay ba garanay israaqada ilaahay ba wasciyay waa inaad waxasho way dhici kartaa laakiin hadii waqtiga lagu koobo oo cilmi waqtiga lagaaga dhigo wuxuuna waa guri waa hanti ma guuraan ma bixin kartid in sheekh Baladiin oo hadan ku weydiiyo in guriga waxan ka warhayaa inuu 2 sanadood kadib diyaar noqonayo hadii Alla ila sanadka 2025 guriga dafiyo marka qofka 3 sanadood oo kala qaata ama 4 sanadood oo kale inuu ku bixiya isagoo gurigi la oo laga yaabo inuu degan yahay ama kareeyay ayuu lacagtiina bixinayaa Soomaaynta dambe ha guriga waxaan ugu tala galay qofki hadda 100% sadan buu baxsaday hadana ma garanaysaa wuxuu heli karay buu sii baxsaday adoo 100% buu gaaray gurigiina waxa laga yaabo inuu sanad iyo dhowr bilood marayo gurigi waa ma garanaysaa furhiisii lagu soo wareejinaya labada sano ee dambe gurigaas hadda markuu dhamaado labada sano ee dambe gurigii intuu kareysto 2000 ku kareysaya 1500 ku kareysaya 3000 ku kareysaya isaga akoonkiisa ugu dhacaysa marka ka bacdi iyo qaybta finance kala soo xidhaya uu leeyahay war gurigii kiradii igaga bixiya gurigii baa hadana ka bixinaya kiradii isagoo gurigii 2 sano oo dambe anaga lacag kale ayuu guriga kiradiisa hadana iskaga bixinaya qofka laga yaabo inuu qurbaha joogo ankiin iyo degreen ee guri idin ka iibsada ma idin ka maamulaya markaa ha anaga u maamulayna kambani waxaan leenahay qayb waxaan leenahay guriga u kireynaysa xitaa nadaafada maxaan ku raadahay guriga controlkiisa amnigiisa la socodka guriga waxaas oo dhan gacanta ku hayna xitaa xafiis baan ku dhaxleenahay guriga guri intaan dhisno aan ka dhaqaaqayno loobahayo ama la isku siideynayo qof waliba wuxuu doono u sameynaya ma aha waa guri noocaas aan ugu talagalay Sheikh Kamaluddin Ahmed adiyad badan mahadsan tahay adiga ayaa mudan waa hagaagintaasna waxa ku dhann wareysigan oo magaalada Nairobi aan kula yeeshay Sheikh Kamaluddin Ahmed oo isagu ah madaxa iibgeynta ee shirkadda Imara Luxury Homes ee dhismaha ee magaalada Nairobi wareysigaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijkan oo aan ku eegaynay dhismayaasha kala duwan ee shirkadda Imara Luxury Homes ay ka wado magaalada Nairobi ee wadanka Kenya barnaamijkan intaas ku dhanyay intaynu dib u kulmayno nabadgelyo